haddana in rugtana la saaro oo qorto rugtana laga saaro waa ka xog badan maanta jiingadii dalay ugu burburiyo ya anay waa gataanay waxaan u gataanay in ku nolaado way ninka xabada la iska xijiyay dhulkan waa loo soo digayaa ma faan marka annagu xabadana waa shabakana waa iska difaacayna sidii shabak iska difaacayna ayaga iska difaacayna sida ninka maskiinka oo ilaa hadda wax loo qabtay aysan jirin loo dilo kale yaan agoon kale loogu suubinday demis qaabka ka muuqda waxa waaye agoon kale inay meesha ka dhacday yaa halis halkan aan taaganahay waa xaafadda dabdemiska sidaa u jeedaan baa dadka xaafaddan deggan waxay isugu soo baxeen ee waddadan dheer ee xaafadda dhexdeeda iyagoo ka yaaban warqadda ka soo baxday taliska booliiska oon ahayn markii ugu horreysay taasoo loo qabtay in muddo lix maalin ah oo ku eg labaatanka bishaana ay uga baneeyaan oo ay uga barakacaan xaafaddaas waxa ay sheegeen inay aada ugu adag tahay taasi aysan noqonayn wax ay yeelayaan waxay sheegeen in dhowr mar sidaan oo kale warqaddee ka soo baxday taliska booliiska ee booliiska soomaaliyeed balse ay yihiin dad u shaqeeya qaarkood dowladda federaalka soomaaliya oo ka tirsan saraakiisha ee kala duwan ee ciidanka dowladda intana ay usoo galeen amni qaarkoodna caruurtooda aabayaashooda ay ku maqayeen furmaha dagaalka dowladduna ay tahay waxaysan ka aqbalaynin inay ka barakiciso halkii ay ku noolaayeen waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyagoo sheegay inaysan awoodin in dhulkan ay ka barakacaan ay u baahan yihiin in loo dhaafo sidoo kalena warqaddaasi laga noqdo haddii ay barakicintu timaadana muddo lix maalin aysan ku filneen in dadkani halkan ay uga barakacaan ray ayaa naloo yidhi lix maalmood ka baxa afar maalmood ka baxa bil ka baxa laba bil ku baxa ku sooma markii dambe ayna dhaheen hadda maba bixi karnaba haddii aan dad oo meel wax u yaalaan haddaan nahay dowladdana ma dhibneen annaguna nafteenna ma dhibneen waxa weeye saas daraaddeed meel waxba nooma yaallaan ilaahay ka sokow hadda ka hor fanax ayaa nagu soo weeraray meeshaas ceelka dadow nooga dilay agoontii meeshiiay taallaa wax xuquuqa looma qaban wax dana looma qaban hadda mar labaad in haddana la yidhaahdo lix maalmooda laynii qabanaa haddee wax waaye waa waxaana qaban lix maalmoodaa ka hadlaysaa lix bilo xataa kuma guuri karno dadkan kuma guuri karaan taliska booliiska waa booliskii soomaaliyeed waa dadkii dadka rayidka ka mas-uulka ahaa in taliyaha booliisku inuu noo yimaado oo meesha arko oo maatada taalla arko oo dadka yaalla arko oo dadka araggooda arko oo dadka xanuunsan arko oo dadka dhaawaca arko oo dadka falambada sulantahay arko oo agoomaha deggan uu arko saasaa fiican inuu moobeelinta wax ku soo tuuro ha laga guuro dhaho wax shaqaynaya ma aha ogahay in halkan ay ka dhacda dhimasho oo qof ka mid a dadka deegaankani isagoo shaqadiisa ku jira goobtiisa ku sugan aan wax weerar qaadin lagu soo duulay halkaasina hortiina lagu dilay kabar diiggaas halkoo ku dambeeyay daahir dhagowle ilaahay janiya raxmaha siiyo si qaladaha lagu dilay oo xaqdaraa halkaas 15 cunug iyo labadii hooyaa joogta oo agoona yaa dadka dariska iyo ummadda iyo ummadday ku dhex nool yihiin ma faant sida ninka maskiinka oo ilaa hadda wax loo qabtay aysan jirin loo dilo kale yaan agoon kale loogu suubinday demis qaabka ka muuqda waxa waaye agoon kale inay meesha ka dhacday yaa halis xildhibaanadu ninka agoontii la dilay maalin ma soo booqdeen ilmihiisa ku nooli ma dhaheen waa may sooma yay matalaan marka maxay ugu matalaan waxay ugu matalaan ii sheeg ma matalaan aniga ninkii ii yimid oo waxay la qaysa dhibka ninka kula qaysa wax ku matalaa nin dhul raadinaa ima matalo oo nin dhiiggii daatay matali waaye agoontii ka hadli waaye oo dhul raadinaa mana ima talo sidii shalay aan ugu dhimannay dabaadgan ugu dhammaanaynaa lix baraa segaysaa lixdan sanna ku guuri mayno malgi lanaga qaadi karo dagaalkii aan shalay la galnay mid ka daran loogu imaanaya walaa xildhibaanada walaa madaxweynaha walaa gulka soo dilay labadii dhuwaqad soo dhigay ha loo yimaadaan ilmihii aabbahooda la dilay kawaran yaa hadda intee ku dambeeyaan meeshay ku nool yihiin yay u qiimaysan yihin dhulaaba lagu hadlooyaa walaa xildhibaanada walaa beesha ehelkay ka dhasheen xataa ma matalaan waayo xildhibaanaday ka dambeeyaan xildhibaanaha idin hadle oo sheegay in dhabarkooda aan laydinkala baxaynin aawe warqadaa la soo saaray maanta waa beentood warkaas waxba kama jiraan waxay ugu dan lahaayeen maantaas maydka in la duugo oo xamaasadda la damiyo laakiin xamaasadda hadday kasi kulusha meel kasi kulu bay maraysaa maanta adigii maxaa idin go'aan haddii annaga waxaa noo go'aansan bur iyo baangad la haystaan macaal cagafta inaan la karno iyo wax alla waxaan awood leena anaga dhulkaan meeqasanaa deganeed adig dhulkaana waxaan deganaa intii uu xaaqnaa waa deganaani dadkii xaaqdaan ka mid ah dhulkaan sidoo kale waxaa degan saraakiil iyo weliba ciidamada dowladda ka mid aana saraakiilqaarkood furmaha annagaba saraakiisha ka mid aana saraakiisha laftirkood waa ka mid aana niminka saraakiisha waa niminka annaga noogu jira furmaha annaga furunta jir yaa u qaymaysanyna
نك حبض على سكحي جاري لكان والله صوت دقيا ما فهمت مرك أنا وحبض أنا شو كان واسك دفاعنا سيد شو كسك دفاعنا أيه نسك دفاع ورقداس وأبا أنت هاي كفير سسي أبا أنت هديس السحل أي دولة وصوب بحدي كفير سسي أبا أنت هديس سدد من وصوب بحدي وابا قرض يكسر عطا هديس توش دولة وصوب بحدي وحن لا يعني دولة الصومالية وحن لا دولة الحو حن لا يعني أنا أوديال أنا هاي دل مجال أنا هاي شعب كي مجال أنا هاي شعب كي دولة أنا هاي مجال أنا عليه طلبات اليوم لحدي إلا حد الجوع وحن لو بها يا مركا اللي يشدلو كل لس دعوة كل سحوق شكتو وحكي غير بدن إن لا يستأكل أيك غير بدن إن لا يستأكل أيك غير بدن أنا دولة دين ودينيننا وجعلنا هاي وسلويننا سلوى دورني وأنا دورن دونا ساسي تهي جانت أنا وأود دورني سا جانت أنا وأود دلي سا وإحنا غبت معنا